runtii marxaladii kala duwanaa oo aynu ka soo marnay shaqadii adkeed ee Radio Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta waxay ahayd marxalad dhibaato adag aan dhammaan shaqalaha aan ku soo wada shaqeynay media group markii loo eego wasaaradda warfaafinta ee optionada kala duwan ay leedahay runtii marxaladii aan ka soo gudbnay iyo maanta runtii farq weyn ayaa u dhaxeeya sababtoo ah maanta waxaan aragnaa in dhammaan ay wada farxsan yihiin aysan jirin qalqalkii hore ee baqdinta xoogan la qabay go'doonkii afarta derbi ahaa ee marka ay ku shaqeynayaan wariyasha wasaaradda warfaafinta runtii hadda waxaan leenahay waxaan ku jirnaa waqti ugu fiicnaa maadaama xilligan aan dareemayno kalsooni aad u fara badan tan kale markaan ka hadlo muwaadinka markuu u shaqeynayo warbaahinta qaranka iyo marka uu u shaqeynayo warbaahinta madaxa banaan xil weyn ayaa ka saaran markii loo eego nabadeenta ama bilicda Soomaaliya oo kale markaan eegno sidoo kale farqiga marka u dhexeeya ma ahan oo keliya inaad muwaadin aad tahay markaad wasaaradda warfaafinta u shaqeynayso waa in markaad warbaahinta madaxa banaan aad ka shaqeynayso muwaadinnimada inaad muujiso sababtoo ha isdhihin inta badan waxaan ognahay inay jiraan dad ku fikirayo muwaadinka waa dadka saxaafadda ama wariyasha warfaafinta ka shaqeeyo kale inay muwaadinka dhabti yihiin aniga ahaan waxaan qabaa in ninka warfaafinta ka shaqeeyo iyo ninka warbaahinta madaxa banaan ka shaqeeyo in labadaba ay yihiin muwaadin ayna yihiin kuwa keliya inay isbiirsan kara wadankana horumar u horseedi kara.